dhacdo naadir ah ayaa waxay ka dhacday dalka Uganda. Ganacsade reer Ugandiisa oo lagu magacaabo Xaaj Habiib ayaa waxa uu hal mar wada guursaday 7 dumar ah. Dhacdadan ayaa waxay naadir ku tahay dadka Islaamka ah, sida ka muuqata ninka magaciisa ayaa ah nin Islaam ah. Balse arrintan ayaa ah arrin aan hore u dhicin in qof Muslimi uu guursado 7 dumar ah. Gabdhaha magacyadooda laftirkooda ayaa waxaad ka deexanaysaa inay ku jiraan gabdho muslimiin ah sida Aasha, Zaynab, Wayne, Casif ay ka mid yihiin.